waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa dood cilmiyeed ku saabsan abaaraha soo noqnoqda ee geyiga Soomaaliland iyo xalka laga gaari karo. Waxaana ka soo qayb galay dhalinyarada labeenta u ah bulshada Soomaaliland, aqoonyahanno waxgarad, iyo sidoo kale dad ku xil dheer arrimaha deegaanka. Waxaa goobjoog ka ahaa dood cilmiyeedkaasi Dr. Maxamed Cismaan Fadal iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdikariin Maxamed Mooge oo dood cilmiyeedkaasi iyagu ka qayb qaadanayay. Kulankan dood cilmiyeedka ayaa waxaa soo qabanqaabisay xarunta kaydka hidaha iyo dhaqanka akhriska iyo hal abuurka ee Maxamed Mooge. Waxaa ugu horreyntii barnaamijkaasi dood cilmiyeedka daah furay mid ka mid ah madaxdii barnaamijkani soo qabanqaabisay Marwo Hoodo ayaa ku xil dheeraatay ahmiyadda ay u leedahay in laga gaashaanto mar kasta inay arrimaha bulshada mawduucyo khuseeya dadka usoo bandhigto, tanna ay wacyiga joognaana kuwii hore loo soo qaban jiray. Unbay runtii la halmaashaa, waan idin hambalyaynayaa inaad runtii dhegihiin ammaanaysiisaan. Waan rajaynayaa inta halka aynu raadinayno si qof kastoo inaga mid uu halka qayb uga noqdo. Waxaynu ku digaanu gurmanay inaynu isku darno meelkii aynu haynay. Caawana waxaynu isku daraynaa maskaxda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaanahu watacaala xaal waara oo midho dhala inuu ku soo saaro kulankeenna. Runtii xaruntu waa xarun ummadda u dhexa, waa xarun jecel cid walba oo aqoon ugu tuhmaayo inay magaalaha keento si ay ummaddooda ula wadaagaan intaasi kadib waxaa la gudagalay dood cilmiyeedkii ku saabsanaa sida Soomaaliland uga bixi karto abaaraha soo noqnoqda, iyadoo saddex mas-uul ay ka qayb qaateen. Iyadoo saddexda mas-uul midkiiba la siiyay 20 daqiiqo uu kaga faalloodo dood cilmiyeedkani, waxaa ugu horreyntii hadalka dooda qaatay Maxamed Cismaan Fadal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa iyo daraasadihii lagu samaynayay ama soo rarinka ha ahaato ama iskaashitooyinka ha ahaato ama haddii baybaayo beeraley ka dhiga ha ahaato, dad in la dejiyo qasab lagu dejiyo. Xaggeedii arrintaas waxay ku dambaysay dowladdu markaa wadwadatay, markay dhacday waxaas la iska wada baabi'ay. Maxaa markaa innaga intii aynu Soomaaliland ka jirnay abaar runtii inalaba kulmin tii yara ina berri dhoweyto waxay iska ahayd lamse qiir bay ahay oo weynaad runtii nuu gurmanay iyadaan cidana inoogu yiman da inaga ku abaartu runtii waxa weeyaan mar abaarta xaqiiqada ahi waxa weeyaan isaguna 20 daqiiqo hadalka qaatay Cabdikariin Axmed Mooge isagoo ka warbixiyay abaaraha soo noqnoqda iyo hababka laga gaashaaman karo. Waxaanu yidhi waxaan doonayaa xogaa hordhacayna ka horreysiiyo dhibta abaarta intaana soo qaado. Dee waynu ognahay abaartu waxay noqotay wax soo noqnoqda sanad kasta. Xaqiiqduna waxa weeye sanad kastaba ama abaar kastaba abaartii ka dambeysay ayay kasii dhibaato badan tahay. Abaaraha soo noqnoqonayaana waxay saameyn tugu ku leeyihiin runtii nolosheena iyo gaar ahaan nolosha reer guuraaga. Waxaanay taabataa runtii dhaqaalaha Soomaaliya halka ilaa maanta aynu hayna waxa weeye qayladhaan aynu dirno markay abaartu la taabato iyo qaaraan aynu ururino markay abaartu dhacdo. Ugu dambeyntii waxaa isaguna hadalka qaatay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna ku xil dheeraaday dhibaatada ay abaarahani soo noqnoqda u geystaan bulshada iyo saameynta ballaaran ay ku leeyihiin. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa dhibaato weyn oo culus baa runtii isdhaafdhaafka iyo ururka lagu ururayo ee roobka yara yimaado loo ururayo. Marka waxaa muhiima runtii in mar walba sidii looga qayb qaadan lahaa waxa weeye ka keenaya isu soo guurka ay isu yimaadeen iyo ka keenaya waxa weeye geediga qofkan uu alaabtiisii wixiisii ka yimi culaysa ku dhacay labadaba in laga qayb qaato. Waxaan xusid mudan runtii dhulkan laga soo guuray yani dad ka soo guuray yani meelaha fog laga soo guuray dad baa ku dayacanoo lagaga yimi. Ugu dambeyntii waxaa si toosa loo guda galay in su'aal laga weydiiyo mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa. Hanad Carraale Cayuuni,
warbaahinta Kalsan TV gudaha magaalada Hargeysa.